عدي السمد معلن محمود أو أقابل سن دولدة فدرالك الصومالية لما يستيرك هشيسكي أهل السنة يقل مدوك أي ورباهين تمانت الوسم الرعب كل أحد لي وحاونا فاهين كبديحيي حفلة دكاقب سوميس الوسم الرعب أو شاقي نيسان أهين وحد الله صحيح أيو هشيسكي أهل السنة يقل مدوك بلسه لغو لما يستيريو وحا هدل دي سيكم إذا ها عدي السمد معلن محمود سيدة الأكسون تيم با maalmaha waxa jiray qaban qaabo soo dhaweyn madaxdi dalka ugu sareysay u soo dhaweynay magaalada madaxda galmudug ee dhusmareeb ee waxa u soo intiin inuu shalay soo gaaray madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo oo maxaa la yiraahdaa ee si weyn dadweynaha ugu soo dhaweeyeen waxa sidoo kale hore u sii joogay ee gudoomiyaha gobolka aanad u qab magaalada taabad waxa sidoo kale to asaguna ee soo degay oo yimid ee madaxweynaha ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Awaare iyo wafdi ballaaran oo wasiirro iyo xilibaano isugu jira la socdeen sidoo kale waxa soo degay saacada ka hor madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland mudane Maxamed mudane Abdulle Maxamed Cali iyo wasiirro iyo xilibaano wafdigiisa weeliyay oo lagu soo dhaweeyay sidii garoonka magaalada Dhusmareeb waxaan u dambeyn saacadii dal soo dhaafay soo degay ee madaxweyne Sharif Ahmed Sharif Hassan Sharif Hassan Sheikh Aden iyo wafdi iyo wasiir la socday iyo xildhibaano dowlad federaalka la socday ayagana waxaa lagu soo dhaweeyay sidiiran ee sida waxa dareemaysan marka magaalada waxaa aad soo buuxiyay madaxdi dalka ugu sareysay waxaa la filayaa maalinta baritoola ah inuu dhaco xafladii maamuska oo loogu talagalay heshiiskii dhexmaray galmudug iyo ahlus sunna dhammaystirkeedii waxaan rabaa aniga marka koowaad inaad ina cadeeyo aniga mas'uuliyaddaydu waxay tahay oon u xilsaaranahay dhammaystirka heshiiska maamul goboleedka galmudug iyo culimaadiinka ahlus sunna wal jamaaca oo lagu saxiixay magaalada Muqdisho xafladda berri dhacaysa waxaan rabaa inaan si cad u cadeeyo xafladda berri dhacaysa xaflad saxiix ah ma ahan xafladda berri dhacaysa saxiix wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho xarunta Villa Soomaaliya oo uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya goobjoog ka ahaa ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka goobjoog ka ahaa madaxweynayaasha ee waxa la yiraahdaa maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ay goobjoog ka ahaayeen madaxda labada dhinac galmudug iyo halsunan ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaanada labada dhinac iyo madaxda xildhibaanada federaalka na ay goobjoog ka ahaayeen halkaas heshiiska wuxuu ka dhacay saxiix uu ka dhacay hadda waxaa la sameynayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka dhammaystiran waxay ka qayb galayaan xafladii lagu soo dhaweynayay madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug oo ka dhaci doonta maalinta baritoola ah magaalada Dhusmareeb oo ay la socdaan madaxweyne ku-xigeenkii galmudug iyo gudoomiyihii baarlamaanka iyo labadiisii ku-xigeen wasiiradii galmudug saraakiishii xildhibaanadii galmudug oo dhammaystiran ay la socdaan in ku maqan howlo ku maqan mooyaan intooda kaleeto ay la socdaan waxaa sidoo kale ka soo qayb galay oo ayuu ka yimaadeen meel walba ka yimid salaadiintii boqoradii ugaasyadii deegaankan uu lahaa dhammaantood ayaa ka soo qayb galay waxaa sidoo kale ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka jira waxaa sidoo kale barito ka soo qayb gali doona oo imaan doona dhammaan international community-ga oo ay hoggaaminayo ee UN ka hoggaaminayaan waxaan sugeynaa maxaa la yiraahdaa xafladda qaybteedii ugu muhiimsaneed baritoola inay dhacdo waxaan rabaa inaan marka aan haddii ilaahay yiraahdo aan idin cadeeyo in maantayto ninka la yiraahdo madaxweyne maxaa la yiraahdaa madaxweyne Jubaland Sheikh Aden Sheikh Ahmed Madobe raalli laga hadlo waxaa xogaa culayskii shaqada ugu baahatay cudurdaar waxaa ku yimid caafimaad dad wakiilka ah jooga oo iyaguna imaanaya oo maxaa la yiraahdaa xafladda kasoo qayb galaya waxa uu maqnaadeena waxay tahay cudurdaar caafimaad oo ay ka wada hadleen madaxweynaha galmudug ay ka wada hadleen oo ay ku qancsan yihiin macnaheedu ma aha inuu ka maqan yahay macnaheedu waxaa jooga dadkii matalaya jooga oo maxaa la yiraahdaa u qayb galaya xafladdaasi maantayta waxaa soo gabagaboobay madaxdii iyo fuuddii imaanaysay
oo inta anagu ognahay maanta soo gabagaboobeen qaybaha ugu dambeeyayna baris wax bay iimaanayaan oo ay hoggaaminayaan ee kooxda loo yaqaan beeshanad loo yaqaan baris wax bay iimaanayaan hadii Ilaahay yiraahdo een waxaan rajaynaynaa hadii Ilaahay yiraahdo ilaa iyo xafladdu ay ka dhamaato iyo ilaa uu madaxweynuhu uu meelo badan oo gobolka ka tirsan soo arko inuu madaxweynaha dowlad federaalka iyo madaxda ee maamulgooyada qaar kood ay nala sii joogi doonaan wufdiga intiisa ugu badan waxay laabanayaan barito markii ay xafladdaasi soo gabagabowdo hadii Ilaahay yiraahdo inta kaleeto oo maxaa la yiraahdaa oo madaxweynaha Soomaaliya ugu sarreeyana waxay sii joogi doonaan ee gobolka ku sii sugnaan doonaan ayagoo meelo kala duwan iyo miitinno kala duwan la yeelan doona shacabka degan deegaankan ama ha noqoto degmooyin kala duwan inta horta ah oo galmudug meelahooda ugu badan inay maxaa la yiraahdaa madaxweynuhu qaarin waa soo maray qaybihii kaleetana waxaan rajaynaynaa inuu in dhowaan arko aad bay waxay igu tahay maalin farxad badan inay magaalada dhulsamareeb iyo maxaa la yiraahdaa deegaanka dadka joogay iyo maamulka meesha jooga ee galmudug ay hoosti gareeyaan nambar intaa le'eg oo maxaa la yiraahdaa wufuud ah waxaan rabaa inaan mar labaad aan uga cudur daaro haddii la heli waayey sidii la rabay intaan baa waxaan ku soo helnay dadaal iyo dheeraad ku keennay waa dhici kartaa mararka qaarkood dad waxay mudnaayeen inay waayaan Cabdisamad Macalin Maxamuud wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya haatan dawladda dhexe u qaabilsan dhameystirka heshiiska Ahlusunna iyo Galmudug Muqdisho ku kala saxiixdeen ayuu ahaa warbaahinta magaalada Dhuusamareeb kula hadlay